ciidamada miyanmaar oo gubay xaafado kale oo ay degan yihiin muslimiinta ruhinjaha saraakiil miyanmaar ah oo kufsi wadeereed u geystay dumar muslimiinta ruhinjaha ah dowladda miyanmaar oo ku gacan saydhay xabad joojin ka dhaqangasho gobolka muslimiinta ruhinjaha booliska hindiya oo xabsiga dhigay qaxoonti u dhashay qoomiyadda muslimiinta ruhinjaha boqolaal muslimiinta ruhinjaha ah oo ka gudbay xadka bangladesh dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo badan ayaa laga yaabaa inaad sannadkii dhowr wakhti oo kala duwan maqasho tanoo kadhigaysa in muslimiinta ruhinjaha ay ku nool yihiin nolol rafaad badan oo bilaadeganaashiya ah waa ayo dadka ruhinjaha ah maxaa looga qixinayaa ciidda ay ku dhasheenee miyanmaar intee inleeg ayay dhibaatadani soo socotay ma jirtaa cid u dhaqdhaqaaqda dadkan si ay xuquuqdooda u helaan waa sidee xaalkooda guud ee iminka warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa haddii rabbi idmo ee nala joog siyaasada faquuqa ku dhisan ee dowladda miyanmaar ama aynu odhan karno dowlada budhistiga ah ayaa tan iyo dhamaadkii aoqoytooameyadii ku qasabtay boqolaal kun oo dadka muslimiinta rohinjaha ah inay u tallaabaan dalka bangaladesh halka qaar kalena ay dhanka badda uga gudbeen dalalka indoneesiya maleeshiya iyo tailand sanadkii aoayay soo cusboonaatay siyaasadan ku dhisan isirsifaynta iyo barakicinta taasoo sababtay dhimashada kufsiga qaxa iyo dhaawaca boqolaal muslimiinta rohinjaha ah rohinja waa qowmiyad muslimiin suniyiina ah oo laga tira badan yahay oo ku nool dalka miyanmar oo dhaca koonfur bari aaradda aasiya qiyaastii saddex dhibic shn milyan oo qoomiyadan ah ayaa ku filiqsan caalamka wixii ka horreeyey sannadkii akuhal milyan oo ka mid ah ayaa deganaa gobolka rakayn halkaas oo ay ka ahaayeen saddex meelood hal meel dadweynaha gobolkaas degan aad bay u kala duwan yihiin diin ahaan dhaqan ahaan iyo habnoolleedka guud ahaan dadka booliistiga ah ee la degan ruhinjaha ayaa ku abtirsadaa gobolka rakayn ilaa qarnigii sideedaad balse tan iyo markii ay burmo xornimada ka qaadatay kii dowladihii kala dambeeyey umaysan aqoonsan ruhinjaha oqoohysodonka qowmiyadood ee dhalash ahaan kasoo jeeda dalkaas dowladda miyanmar ayaa aaminsan in muslimiinta ruhinjaha ay dalkooda uga soo hayaameen dhanka magaladesh oo asal ahaan kasoo jeedaa magaladesh taasoo sida xaqiiqada ah aysan waxba ka jirin xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka miyanmar ayaa laalay xuquuqda sida guurka shaqada taranka meelaha qaar iyo waxbarashada ee muslimiinta ruhinjaha meel walba oo adduunka ka mid ah oo dulmi caynkan ah ka dhaco waxaad jirta in ka mid ah oo birta qaadata kana hor tagta cadowga sida xamaas oo qadiyada falastiin calanka u sita muslimiinta rohijaha waxaa u dagaalama koox sita magaca arakaan ruhinga slafatian army oo loosoo gaabiyo ar s e inkasta oo xukuumadda miyanmaar ugu yordho argagixiso haddana waa ciidanka qura ee ilaa hadda calanka u sida muslimiinta rohijaha waxaana uu kacdoonkoodu soo bilaabmay sanadkii inta badan shacabka muslimiinta rohinjaha ayaa magagelyo u raasada dalka bangaladesh ee jaarka la ah isla markaana ay miyanmaar ku shaambadayso inuu dalkooda yahay ti o aanay bangaladesh qaadi karin culayska qaxoontiga marka loo eego baaxadda dhulka iyo kheyraadka la heli karo dalalka maleeshiya tayland hindiya iyo indoneeshiya ayaa ka mid a iyaguna meelaha ay dadkani ku badan yihiin ee ay u qaxeen goobaha ay u qaxeen ayayna ku wajahayaan nolol adag oo aan ku filnayn baahiyahooda aasaasiga ah marar kale dambeeyey ayay caasimadaha qaar si aya taay, ka mid a dalalka aasiya ka dhaceen bannaanbaxyo looga soo horjeedo xasuuqa iyo silcinta lagu hayo muslimiinta rooyinjaha halka dowladda bangaladesh si cad u sheegtay in waxa shacabkaas lagu hayo uu yahay xasuuq hadda labadii bilood ee lasoo dhaafay shan iyo toban kun oo muslimiinta rooyinjaha ah ayaa ka cararay miyanmar kuwaasoo miciin bidaya kaamanka mangaladesh ee noloshooda adag tahay si walba ay tahay badraaro looleed ayaynu u rajaynaynaa muslimiinta rooijaha iyo in alle ugu bedelo qaxaiyo barakaca maa soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom <rium> maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal soochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo